waxaan kale oon caawa halkan ugu mahadcelinayaa guddigii qabanqaabada oo muddo fara badanna ka soo shaqaynayay inay gobolkaanu maamul daacad ah uu helo mar koobaad iyo mar labaad guddigaas qiimaha badan waa u mahadcelinayaa. annagoo haddaan ku hadlayo guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, runtii wax badan wax badan wax badan waxaan u taagnayn inay hesho banaadir isdayd xaqa ay ku lahayd dalka Soomaaliya. walaalayaal, waad ogtihiin gobolka banaadir waa ubucda, waa xundurta gobollada dalka Soomaaliya, waa hooyada gobolka banaadir. sidaa darteed gobolka banaadir sharafta u mudnaa, xaquuqda u mudnay marna ma helin. aad baan uga xunnahay sababtoo ah liidar kasta ee gobolka banaadir loo dhiibanay sharaftii ay mudneed gobolka banaadir kuma hogaamiyo, xaquuqday lahaydna sooma dhiciyo. aadaan uga xunnahay gobolka banaadir xamar waa la xumeeyey, ayaa xaal marinaayo ayaa ruwaayad lagu dhigay. sax bay ahayd, fanaaniinta Soomaaliyeed waxay ka turjumaan had iyo jeer xaaladda ka jirta dalka. xamar waa la xumeeyey, annaga hadda xaal marinayno, banaadir istaydna way dhismaysaa, wayna taabagalaysaa, cadowgeedana wuu jabayaa. sababtoo ah banaadir istayd soddonkii sano oo dagaalka sokeeye ee foolxumada lahaa ee xididii xigaalo laysxamili waayey. dalalka Soomaaliya meel aan gobolka banaadir looga imaanin ma laha. culayska way u dulqaadatay, dadku way martigelisay, haddana waxay noqotay goob, waxay noqotay dhiiggeedu uu da-o, waxay noqotay goob murugaysanay noqotay. laakiin ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waxa ka dhasho gobolka banaadir ka soo jeedo liidar afrika oo dhamma ka soo jeedo hataa bagasho hana xirowdo gobonimadeeda ha heeshaan leeyahay. marka kale waxaan leeyahay gobolka banaadir runtii xaquuqda iyo midnimo, runtii horta dhibaatada gobolka banaadir ku socota annaga naftigeenna waxa loo baahan yahay dhibaatada meeshay naga abbaaraysanaa ogaano. gobolkaasu wuxuu u heli waayey xaquuqdiisa, u heli waayey horumarkiisa, u heli lahay dadkiisa ka jiifo. shacabka gobolka banaadir waxaan leeyahay cidna niima maqna, ceelna idiima qodna, waa ina aayihiina garataanaan leh. runtii annagu haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, caawa guddoomiyaha qabanqaabada doctor Xuseenne goobjoog buu u yahay, gabdho badan oo madashaan ka mid aanay oo dahabe iyo faajii jiilina way ogyihiin. aniga had iyo jeer kama haro meel kasta caalamka ku suganahay waan ka soo xaraadaa xaquuqda gobolka banaadir. meel aan ku dhigin London ma jirto, meel aan kaga doodin ma jirto, welina way dulman tahay, welina way dulman tahay. waxaan leeyahay gobolka banaadir ha noolaado, gobolka banaadir xaquuqdiisa ha helo, gobonnimadii aswaalay taagantahay ha waarto, cadowga daashanaya ee fiirsanaya ee gobolka banaadirna ha jabo. dowladda federaalkan waxaa ugu baaqaya 2 years idii dhiman waa inaad fakiska saartaan, lagisti aad reebtaan gobolka banaadir xaquuqda u lahaa inaad miiska soo saartaan. wa billaahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi.